xisbiga mucaaradka ee wadana ayaa maalintii 7-aad dabaldeg ballaaran ka dhigay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dhammaan taageerayaasha xisbiga wadana ayaa u kala hadhin taageerada oo hayaan xisbiga wadana, waxaana taageerayaasha xisbiga dabaldega kadib isku soo biyoobteen goob fagaare, waxaana goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadana gobolka Saraar, qaar ka mid ah guddiga kambeynka xisbiga wadana, qaar siyaasiyiin iyo gudoomiyaha kambeynka gobollada bari ee Soomaaliland bil cabdi goohe. Waxaa la hadlay ka mid ah Nambaba banaba xayadii wadanka ka jiray Soomaaliland maanta ayay gabagabeen wadani baan la gabagabeysay tacab badan baynu soo marnay, barnaamaha badan baynu soo qaaday, taageero badan baynu muujinay, waynu ku guulaysanay, way niyad jabeen, way maanta niyad jabsan yihiin, wayna isgaarsiinayaan dhammaantood. waxaan aynu noqonaynaa yacni waxa weeyaan gobolka Saraar laba magac ma laha, magac quluu leeyahay. Muddo dheer baan idinka maqnaa, galbeed baan jiray, waxaan soo hubinayay oo soo xaqiijinayay bal waxa reer Caynaba aan ugu kula soo noqon karo. Horta kulmiye wax hadal haya gurigeenna mooyaane, guri kaloo laga hadalayaa ma jiro. waxaan idiin sheegayaa dadkii xisbiga wadani ayuu dhammaantii wada doonaya oo diyaar u yahay. Dhammaan way mahadsanyihiin taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Saraar, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, maanta waad codayseen, waa codkii waa la dhiibay, waa la arkaa, kulmiya wuu arkaa. walaalayaal, maanta waxaa idinka doonaya cod, kuwii xildhibaanada ahaa dhowr iyo sagaashankii kuwii xildhibaanada ahaa baa cod idinka doonaya. waa kuwa siina Caynaba ka dhigay. waxaan tegay Saraar, waxaan tegay meel la yihahdo Balanbaal maalin dhaweyto, nin wadaadaba wuxuu igu yidhi waariyaahe sow xisbigaa ma tihid, haa, waxaan ku riyooday iyadoo aanu ciro bal hadde wada marayno oo uu sidaa u hilaacayo oo madaxweyne yahay. xisbiga wadani waa waxa maanta halkaan isugu kiran keenay si aynu isbeddelka socdee dabaysha qayb uga noqonno. xisbigan waa xisbi dhallinyarada door ku leh, dhallinyarada ku soo jeeda. haddaa eegtaan inta xilo dhallinyaradu ku hayso, waa inta la filayo berri markuu madaxweynaha noqdo, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, inuu dhallinyarada ku tixi doono dhammaan xilalka ugu muhiimsan qaranka. aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa taageerada ballaadhan ee mugga leh ee aa u muujiseen xisbiga wadani. aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. maanta waa maalintii ugu dambaysay kambeynka, sida firfircoon ee aa u qaadatay usoo baxdeen. aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. waxaa inoo haray maalintii farta, waxaa inoo haray maalintii farta, yaan la hilmaamin. waxaa muujiseen guushii kursigii madaxtooyada ee lagu tartamayay baa maanta muujiseen. haddaad tihiin gobolka Saraar, guushii oo dhaba baa maanta muujiseen. cid waliba way aragtaa. aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. waxaan xasuustay maanta xigmaddii ahayn dirix keli ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. guushii baa dhaliseen, waa muujiseen, maanta si fiican baa u muujiseen. darafyada gobollada Soomaaliland meel kastoo ay tahayna sidaasay uga muuqataa, waana buusgooyadii kulmiga uu ku tagaayay baa maanta muuqatay. Saraareed ha noolaadeen. waxay noo baahannahay inaynu waynu guulaysanay, inaynu guusha ilaashanno. maanta waxa weeye maalintii ugu dambaysay isu soo baxa iyo ismuujinta iyo dhoolatuska. maanta iyo maalinta codaynta dhowr cashaa u dhexeeya, waxay noo baahannahay inaynaan isdhigan, inaynaan isilaawin. qoladii soodaana calanka qaadatay ee tidi waanu cayaaraynaa ee loosihay ee muusiga tumatay inaynaan. Cabdiraxmaan Faysal, Fahmiye, Telefishinka Caalami, Radio TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.